xildhibaan Naasir Haaji Cali Shire oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo dhawaan ku baaqay inuu ka qayb galayo calimasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madobe ee ka qabsoomi doonta magaalada maamulkaasi caasimadda u ah ee Kismaayo ayaa maanta mar uu kula hadlay warbaahinta magaalada Berbera waxa uu sheegay xildhibaanku inuu arrinkaasi ka noqday oo aanu ka qayb galeen calimasaarkaasi isagoona ku sababeeyay in fariimo badan uga yimaadeen gudahaan shacabka iyo dadweynaha Soomaaliland kuwaasi oo ku hoga tusaaleynaya ama ku dhiirigelinaya arrintaasi inuu ka noqdo iyagoona tilmaamayay in qaranka Soomaaliland meel ka dhac ku tahay inay ka qayb galaan calimasaarka maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya isagoona xildhibaanku sheegay inuu qaatay waanada iyo wacyigelinta uga timid dadweynaha reer Soomaaliland isagoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinayaana waxa uu yidhi ruhaanti shirkan jaraa'id ee aan halkan saaka ku qabanayo magaalada Berbera wuxuu daaran yahay hadalkaygii maalintii wiil aan kaga hadlay in laygu casuumay calimasaarka bisha sagaalkeeda ka dhacaya magaalada Kismaayo ee lagu calaamasaarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe. Hase yeeshee intii ka dambeysay ee aan iclaamiyay arrinta waxaa runtii aan la qaybsanayaa dadweynaha reer Soomaaliland sidii la yaabka lahayd ee ay la soo xireen. Waxaan oran karaa abid intaan noolaa muddo laba maalmood oo keliya maasajkii soo galay waxa ay ka badnaayeen 10,000 oo maasaj. Oo runtii ka timi dhammaan dacallada adduunka oo dhan ee gudaha Soomaaliland iyo dabadaba taasoo runtii ahayd wax la yaab leh igu noqotay. Waxa kale oo ila soo hadlay oo toos ila soo hadlay dad badan oo haldoora ee reer Soomaaliland oo madax hore leh, madax imika joogta leh oo ay ka mid yihiin xataa dad ganacsato waaweyn oo reer Soomaaliland dhammaan wax ay daarnayeen waxaan ka hadlaynay arrintaa aan ka dhawaajiyay. Xataa waxa kale oo ila soo hadlay gudoomiyihii baarlamaanka Baashe oo isaguna arrinta aan ka wada sheekaysanay. Haddaan dulucdu imaado waxay daarnayd dhammaan 595 arrimahaasi inaan arrinta aan ku dhawaaqay inaan ka joogo iyadoo loo eegayo qarannimada iyo masiirka ummadda reer Soomaaliland. Marka halkan waxaan ka dhawaajinayaa maanta in aan ka noqday go'aankaygii ahaa inaan ku tago kana qayb galo calimasaarka Jubbaland oo aan una tanaasulay qarankayga iyo ummadeeda reer Soomaaliland oo dhammaantood u arkayay si ka duwan u arkayay. Waan leeyahay runtii waan ku mahadsantihiin fariimihii iyo hadalkii faraha badnaa iyo telefoonkii tooska ee runtii aan ka helay muddadii koobnayd. Geesta kale waxa uu xildhibaanku u mahadceliyey maamul goboleedka Jubbaland oo uu sheegay inay ka aqbaleen dalab uu hore ugu gudbiyey oo ahaa inuu ka qayb galo calimasaarkaasi ase yeeshee waxa uu ka cudur daartay inuu ka qayb galo calimasaarkaasi maadaama oo shacabka Soomaaliland ay ka soo horjeesteen in laga qayb galo. Waxaan kala doonayaa halkan inaga uga mahadnaqo maamulka Jubbaland oo isagoo runtii matiqaadka ii fidiyey iyo weliba aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu garabkiina ku taaganahay in maaha idinku umma Soomaaliyeed ah in cuna qabatay la saaro la cadaadiyo taasoo markaana dhibaato u keeni karta dadka nugul ee caruurta iyo dumarkaba. Aan leenahay waa laga gardanayahay xaq baan u leeyihiin in iyagu aayahooda ka tashadaan waxa iyagu ay doonayaan inay go'aansaan cidda ay doonayaan in aanay doortaan. Waxaan kala doonaa halkan inaan ka tilmaamo runtii ujeedada safarkaygu ma ahayn in Soomaaliland aan ahay waddankaagana waan jeclahay. Waxaanan doonayaa halkan inaan ka xuso keliya waxaan rabnaa inaan cadeyno haddaan reer Soomaaliland nahay waxaa jira siyaasadaha adduunka laga sheekeynayo waxaa loo qaybiyaa laba qaybood proactive policy iyo waxa la yiraahdo reactive policy. Proactive waxa weeye waa mar walba adigu weerar ka qaado oo qofka de aanu adiga gurigaaga mar walba kugu soo jubin. Waxaan anigu waxaan doonaa in farmaajo faragelinta Soomaaliland ku hayo iyo dabagalka uu ku hayo iyo isagoo u bareeray in aynu isagana gurigiisa ugu tagno oo marka aynu dagaalku aanu noqonin mid dagaal ku koobnaa Soomaaliya guheeday aan u noqdo dagaal gaaray isaguna halka uu ka degan yahay ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho halka uu ka gaaro taasi uu jeedada ahay runtii inaan sameyno oo aynaan noqonin inagu wax mar wal istifaacayo kale aan noqonin waa qadiyad dab ah oo xaq ah oo cadaalad ah aynaasna intii imika arrimahan ku jiray waxyaabaha ugu la yaabkaday ilaa kuma xakamida nin jooga magaalada Soomaaliya oo muko aniga maqlay telefoonka kale la soo xiray ayaa wuxuu ii sheegay inuu wuxuu ugu necab yahay farmaajo ay tahay arrinta Soomaaliland oo markuu maqana ka naxo waayo wuxuu yahay wuxuu og yahay wuu yiri inay tahay qadiyad caadi cadaalad ah
ومال أكمل عنيشن هادو حرف فريستنا إن ليه غير هلا يوجي سأوجد بقول وريجة يا إنه يظهر فريستا ومحسنتين. واي سؤال سؤال بكو الدين يا واتكبر قتي هوشي أتقبل القاضيك إسماعيل أتقبل كشوف مية واحد وليس يعني حق معارضك تردد تزيد كوكل كتير أتكبر قتي. ماي واحد واحد كل واحد أول واحد واحد أتنازلي قرن كيجة يدد كيجة فراها بدن مددي كومر إلى سوحيري إيه هو تشالين إيه أرنت عسي إنه دعوة عون أوجي سكرتو سمع عدد سمع لان يوضني يدا أنك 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 يودن كين دبادي دي أدن بي أي عدد العين هو إيمان إسي حكومة دا يولي بحل دبان كان إيه مسؤولين كلاو حزبية دا معارض كم دا وكوبا غين لغا غيب غراو على مسار كاسي كوا سوو كم دي هاي قدوميها حزبية غاو عود تشنير فيسال علي ورابا ويساقنا الشيغي إن حملا كترسان حزبية سوو ديرايو على مسار كاسي محمد عبد الله صوفر ستار تي في مقالة بربرا.